waaga daawada halkani waa website ka loo yaqaan waa cusub.net oo isagu aad ka daawanaysaan meel kasta oo caalamka ku yala ku soo dhawada wareysi xiisa badan oo maanta aan la yelanayno fanaanka weyn ee loo yaqaan Samir Daacad oo horteeda fadhiya oo kamid ah fanaaninta Soomaaliyeed isla markaana ka soo baxaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Samir ku soo dhawada website ka waa cusub.net waan ku dhawaahay wariye socdaal aad baan kaaga mahadcelinayaa way xamilla mid ayaanu kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga ah ee aad nasiisay waxaan filayaa de inaan halkan u fadhino hees cusub aan filayo inaad aad soo sameysay oo waliba kamid ah heesaha iminka ku baxaya afka Soomaaliga ee 18 gaaraya ee fiska ay bilowday oo leeyahay wadada ku qulqul baldhankaaga aan waa sax hees waxa jirta cusub ay soo saartay farxiya fiska hay oo in badan bulshada ku dhaxmaxanaysa sax marka heestaas jawaabteeda baan soo suubiyay way dhankaaga marka maxaad u bixiso fiska waxa dhaxday deewadada ku qulqul bay dhahaysay oo ragii bay haysatay adigana maxaad tiri aan horta heesta si fiican u dhageystay dadkana si kale ay u qaateen waxa jirta heesta way kala baxdaa dadba si u qaateen aniga marka heesta si fiican u dhageystay ba macnaha heesta waxaan ka soo saaray erayo badan dhaliil badan marka aniga heesta magaceeda waxaan u bixiyay geenyada daaya heesta waa hees cusub oo farxi fiska ugu tala galay marka waa yahay oo geeyada day markii aan leenahay mafiskeena ula jeednaa mise dumarkii kale oo Soomaaliyeed dambiga ka dhignaa aan harto iska cadahay heesta waxa ula jeednaa farxiifiska oo waxa leedahay markii fanaaniintii kale ka soo dabeysiyo dhan baa leedahay geeyada laga leeyahay in badan waxa arkaysaa heesta iyo macnaha 10 qof si dhaafaysa macnaha farxiifiska ay soo qaaday macnaha nin walba meel ku soo qeeliyay way adduun maasanta markan waxaan rabnaa inaan ku ciyaarno heestii geenyada daaya oo fanaanada fiska ahayd fiska dabcan waa fanaanada weyn oo aad loo jecel yahay waana gabadha kaliyan oran karo waa fanaanada iminka u taagan fanka Soomaaliyeed xagga gabdhaha marka heesta hadda way noogu dhufanaysan filaya aan ma sha Allah ay inta aniga salaama farxiif fiska heestana wadiya DJ-ga ka dalbeynaa heestaasi geenyada daaya saaxiibkay abtadoon iyo waliba cameraman abiyare inay markaasi u saaraan heestaasi si bal fanaanku marka codkiisa inuu maqshiyo anantiyo gaad meel ka ugu dilene boqorad gooyo gunu mare may dalan garab halka daaya gura anantiyo gaad meel ka ugu dilene boqorad gooyo gunu mare may dalan garab halka daaya hadal garab weyde guu hadaayo qardara ma fiicne garad ina raasala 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 oo raasala hadal garab weyde guu hadaayo qardara ma fiicne garad ina raasala daayo qofaan ku goobeen la isku gardaashe ku iyo darhar ku qaado u garab weyde geeyada daayo qofaan ku goobeen la isku gardaashe ku iyo darhar ku qaado u garab weyde hadal garan weyde ku hadaayo gardara ma fiicne garatina raasada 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 oo raasada hadal garan weyde ku hadaayo qardara ma fiicne garatina raasada markay gabartaa gulni salaatiya gudka aad ka heertaan guri markay joogtay geesaan ka heesaa gamaarinaysaan markay gabartaa gulni salaatiya gudka aad ka heertaan guri markay joogtay geesaan ka heesaa gamaarinaysaan
حدد قرن ويدين وحكايو قردر المفيني قراتينا راسلة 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 قولي راسلة حدد قرن ويدين وحكايو قردر المفيني قراتينا راسلة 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 قولي راسلة قين يلا دايو فيسكا بدايو قراتينا راسلة راسلة راسلة